dib u dhacaadeen oo xasad ka dambeeyo hor waa ka saahday riyadaada waa xasad badan baa jiro isfurfura insha allah suuratul baqara guriga lagu akhriyo rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu قولي. اي ريما اركتي ها حدين كل بابا سودا ها اركتي انا جواني يويدي ولا لهي كنت بقو اعد وقروح بغن او كرالكي سنة اعد وعد يهي موردي سنة عبد هاي ولا يا رب عد عبدو شرين هاي كواقر مركز saad subax markaa hurdeena aan hadeen ee saad subax aan u kacay guriga aan u harkacay markaa furay guriga qeyb waxaan dibineen dabaqa qeybta labaad waaga jaranjar kun waa noo dhawayd markaa saad albaab markaa u furan waxa arkay jaranjar iyo soo koray baankan jiray xaasku aad u weyn qaban waagirt xaasku weerba ma soo qaaday waxaan ku suriyay sabab meeshii aan ku suriyay suriyay bayga la qowaay hooyada soo qaaday ila suriyay soo noqdo waxa fariistay jaranjar aan ku degenay waagirt marka hadda dhab ahaan guri maa degantihiin dabaqe mise caadi way maya may caashad waxaan deganaa n horta riyada inaa horumar gaaray sidaa la sheegaya laakiinse waxbaa kaa reebaaya ma fahantay xasad baa jiro khaasatan welibo laguu soo diray amaba laguu soo salladay tusaale ahaan haddii xaaska waxaa loo dadka saaxiliinta ayaa adeegsadaan dadka ayay usoo afduubaan ma fahantay iyo xaaska webiga miyaa miskan badda waay iyo xaaska oo lugaha iyo gacmaha leh miya oo ii sheega bilaca u eg ha haddaan fahmay bulac iyo maansulugaaley ama abeeslugaaleyda midka u egsoogay xasad baa jiro isku day inaad ba garanaysaa suuratulfalaq aad badsato maalinkii wixii awooddaada ka akhri ilaahay xasadka kaa qabto horumar weyn ayaad gaaraysaa bes waxaa laguu sheegay horumarkaaga in xasad uu ka dambeeyo cafwan dib u dhacaada inuu xasad ka dambeeyo hormha waa ka saahday riyadaada waa xasad badan baa jiro isfurfura insha allah suuratul baqara guriga lagu akhriyo rabbi falaq hala badsado maya waa sii wadi kartaa insha allah galbihii la isoo wac waqti kale inta jaanis ma heli kariy insha allah codsigeen walaalayaal waa in aad sabskraib noo saartaan kabacdi gambaleelkana aad furataan kabacdi liketana aad noo saartaan weliba noogu dadaashaan liketa kabacdi sheerna aad